waxaa saaka sharaf noo ah in aan idin kala soo qayb galno furitaanka tababarka loo qabanayo dhalinyarada cusub ee xeer ilaalinta ka qayb qaadan doona ee dalka oo muddo lagu soo jiray kala xulistooda. Waxaan filayaa inay dadaal weyn iyo hawl adag loo soo maray si aad halka ku timaadaan. Waxaan aad uga mahadcelinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud casriyeynta ay casriyeynayaan baahda cadaaladda ee dalka. Meeshan aan joogno waxaa iigu horreysay maalin loogu xiraayo koox dhalinyaro ah oo garsoorayaal ah oo aan u malaynayo kontameeyey inay ahaayeen, runtiina wax weyn weyn ka bedelay cadaaladda dalka iyo sistemka ay u shaqayn jirtay. Marka waxaan u malaynayaa inay arkeen xeer ilaalintuna inay u baahan tahay intii dhalinyaraa in la eg in la qaato, la tababaro, ay ka hawlgalaan cadaaladda dalka si ay hore ugu gaadho. Xeer ilaaliyaashu shaqadooda ugu weyn waa waxa loo yaqaan buffer zone-ka ama u dhexeeya maxkamadda iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa xeer ilaaliyaashu waa hay-adda ugu dhow ee la shaqeysa booliiska. Iyagaa laga rabaa inay booliiska tilmaamaan, korjoogeeyaan, saxaan, kiis kasta oo la gudbinayana iyagaa loo gudbiyaa, iyagaa wixii ka dhiman iyo wixii lagu soo darayo intaan maxkamadda la horgeynin xeer ilaalinta ayaa mas-uul ka ah inay ku korjoogteyso la saxdo ciidanka booliiska Soomaaliya. Khibraddaas oo loo baahan yahay tababarka kale inaad kaga faa'iidaysataan, inaad gacan ka siisaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, qofka dembiilaha ah oo aad barataan shuruucdiisa lagu maxkamadeyn karo si ay u hufnaato daldaloolka ama nusqaanka ka yimaada xagga booliiska oo ay u noqoto kiis sugan oo loo gudbin karo xeer ilaalinta, loo gudbin karo maxkamadda, loo gudbin karo. Runtii dalku wuxuu ku sii siqsiqayaa oo sii gelayaa hadda baahda garsoorka marka la yimaado maxkamaddu u sarreyso sare iyo muxuu ahaa xeraalinta u sarreyso iyo hay-adaha kale oo amniga la shaqeeya, inuu dalku hadda kusii socdo meel uu gaari karo cadaalad. Dalkan haddii cadaaladdiisa ay la gaaro, cadaaladdu ay kor u kacdo, amnigiisa kor u kacaya, isku filaasiisa kor u kacaya, wada shaqeyntiisa kor u kacaysa, dadka kalsoonidiisa kor u kacaysa. Marka waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynayaa, idinkuna bogaadinayaa muxuu ahaa inaad shir ka soo bixi doontaan tababarkan, sida ka muuqato oo la yidhi intaasoo qof baa soo codsaday, inta tanaa ka soo dhex baxday, intaasaaba waxay tahay marka horeba wax lagu farxo ay tahay, sidii kuwii hore garsoorka ahaay oo kaleba, in la yidhaaho intaana lagala soo dhex baxay, dadka intaa la egna way soo codsadeen. Marka waxaan idin bogaadinayaa, Ilaahayna idinka baryayaa kuwii ka faa'iidaysta tababarkan dalkooda iyo dadkooda anfacana, in Ilaahay idinka dhigo muxuu ahaa maalinta la xiraayana, idinkoo aqoonta aad maanta leedihiin, aqoon ka ballaaran iyo aragti ka ballaaran iyo cadaalad ka ballaaran idinkoo haysta, inaad idin xiri doonno haddii Ilaahay na gaarsiiyo subxaanahu watacaalaa.